ونهانتي عشور إلا قادو ومهيم ودو حكوه المريكنا إن مدقانا تخسيشن كيسي لأروريو أو سي عدالة أو فيرة لو استعمال شعب كسو ماليات مدي بنا عشور إلا قادو لكن واحد دبقى أما إلا حاليا أجيبوين كي إزبارنا وقبقنا عيو إن لسك إلا عليا أو لغا هرطيو oo nidaam waacsan oo wax lagu qaban karo dalka iyo dadka wax lagu qaban karo in la sameeyo waxaan soo jeedinayaa ganacsatada baahi arinta ay ka dhawaajeen in wax laga qabto oo baarlamaanku uu ka soo saaro qaraar rasmi ah oo uu kaga hortagayo arintan canshuuraha si midaysan oo shacabka la sugaya soomaaliyeed waxay ku farxaan dhagahooda iyo adinkooda inaanu soo jeedin waxaan soo jeedinayaa canshuurta anfaadka la qaadaya oo hadda dowladda ee xukuumadda ay qaadayso waxaan soo jeedinayaa gobolka banaadir oo ah 7-7-7-kiisa degmo ama 6-7-kiisa degmo dowladda waxaan ka codsanaynaa xitaa waxyaalaha oo beesiga ah ay ka mid yihiin sida iskuulada ay ka mid yihiin sida isbitaalada hooyooyinka dhallaanka degmo walba in hal iskuul iyo hal isbitaal ama mataqaana hal MCS oo free ah in la sameeyo waxaa lagu sameeya lacagta markii la qaado waxaa lagu sameyn karaa macalimiinta hadda iskuulada la qoray oo 3,000 macalin gobolka banaadir ayaa waxaa la sameyn karaa hal degmo walba waa in hal iskuul free ay shacabka ay helaan haddii degmo walba hal iskuul free ay helaan oo macalimiinta mushaarka qaadanaysa la geeyo hadda waxaa loo baahnaanayaa keliya korontada iyo biyaha keliya in laga kaafiyo taas waa bogaadinayaa xukuumaddana inay highlight samayso ay calaamaysato waxaan kaloo bogaadinayaa in isbitaal hal degmo walba hal isbitaal oo free ah ama hal meel oo MCS oo hooyada dhallaanka ah in laga sameeyo iyadana waa bogaadinayaa sababtoo ah shacabka soomaaliyeed waxay u baahan yihiin meel ay ku nastaan waxaan ka wadaa meel ay ku nastaan haddii ay helaan wax firii ah canshuurta ay bixinayaan waxay noqonaysaa wax xalaal ah oo dalka iyo dadka iyo danta iyo diintaba daacad loogu shaqaynayo waxaan rajaynayaa in arrimahaasi laga dhaweynayo mudane gadoomiye xildhibaanayaal run ahaantii canshuurta muddo ayay soo doodaysay oo doodeeda laga arinsanayay waxaan jecelahay waa wax ku ool ah inaynu baarlamaan ka soo saarno oo mataqaanaa guddoomiyaha lagu tixgeliyo oo mataqaanaa shacabka soomaaliyeedna loo dhimriyo canshuurtana sideeda lagu bixiyo sida faadka ah oo hadda loo bixiyo waxaan kaloo soo jeedinaya waxaan bogaadinayaa wasaaradda gaadiidka iyo gobolka banaadir arrinta ay ka dhaweeyeen oo ah in canshuurtan la qaado si midaysan shacabkana in loo turo bajaajleyda iyo ganacsatadaba waxay xaq u leeyihiin waddanka waddankan muddo burbur ayuu ku soo jiray waxaa loo baahan yahay ganacsatada si cadaalad ku dhisan oo aan qabiil lahayn oo aan inahada lahayn inaan loo kala saarin oo mataqaanaa la sameeyo midda shacabka ay doonayaana waxay tahay canshuurtan qoolaysatada ah oo meelaha la dhiganayo jagboontiyadaas in la baabi'iyo keliya taas ayaa muhiima oo canshuur militari ah la qaado intaas ayaan soo jeedinayaa mudane gadoomiye waxaan kaloo soo jeedinayaa ganacsatada in loo dhimriyo annaga suudadkan quruxda badan iyo dharkan aan xeranahay canshuurta iyo mushaarka dowladdan ku qaadana ganacsatada waa in la ixtiraamaa ganacsatadu waa dadka waddankaa dhisay ganacsatadu iskuullada iyo dalabaha waddankan ka jira 30 waddanka burburka ahaa waa dadkii waddankan sanato bixiyey oo horumarka iyo aayaha aan maanta gaarsiisanahay gaarsiiyey waa xusuustaa 2003 anoo jaamacad suudaan aan u aado aanan lahayn waddanka shahaado soomaaliya ah in oo waddan lagu qaato oo waddan kugu soo dhaweeyo waxaa waddanka markaas lagu soo dhaweeyey shahaadadii dalabaha waddanka jiri jiray waa ganacsato wey ganacsatadu waa in la ixtiraama xukuumaddana waxaan soo jeedinayaa si unitary ku dhisan oo fayr ah in loo qaado
taxation kaas ama canshuuraha wadan kale waa in loo maxa shacabka Soomaaliyeed waxay sugayaan ama ay wax ka sugayaan waa anaga golaha shacabka maanta taagan oo aan u dhaarnay kitaabka Qur'aanka waxaan rajaynayaa mudane guddoomiye qaraar oo mideysan oo wadankan lagu jiheen canshuurtiisana canshuurtan hadda oo 1984 la ansixiyay wadanka hadda oo systematicali lagu qaadayo canshuur in libiyu lagu sameeyo oo canshuur rasmi ah oo wadanka xilliga marxaladda hadda aanu taagannahay lagu qaado ayaan rajaynayaa mudane guddoomiye xildhibaanayaal waa mahadsantihiin.